munaasibadan oo ahayd mid ay xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ee wadan iyo ucud ay ugu dabaaldegayeen xuska sanad guuradii 2030-aad ee ka soo wareegtay maalinta ay Soomaaliland xornimadeeda kala soo noqotay wadanka la isku oran jiray Soomaaliya. Xalfadan oo ahayd mid seer sare loo soo agaasmay isla markaana ay soo buux dhaafiyeen kumanaan ka mid ah taageerayaasha kala duwan ee labada xisbi mucaarad, kuwaasoo isugu jiray cuqaalo salaadiin, madax dhaqameed, haween, dhallinyaro iyo dadweyne kale, kuwaasoo dhammaantood baluulaya calanka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaana shacabkani tirada badan halkaasi kula dabaaldegay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta labada xisbi mucaarad ee wadan iyo ucud. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga wadan ee gobolka Togdheer, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ucud ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga wadan ee gobolka Togdheer, waxaanay ka warrameen muhiimadda ay maalintani shacabka Soomaaliland u leedahay. Joognaa xafladdii munaasabaddii 18 May la soo noqoshadii qaranimada Soomaaliland. Xafladdan waxaa soo abaabulay oo soo agaasimay xisbiyada qaranka ee ucud iyo wadani. Munaasabaddana caawa iyaga ayaa hogaaminaya. Waynu isla wada ogno qaranimada Soomaaliland ciyaar ciyaar kuma yiman. Waxay ku timi arrin adag, waxay ku timi dhiig loo shubay, waxay ku timi hawl adag, waxay ku timi dad naftooda u hibeeyey. Qarankan in la wada leeyahay xisbiyada mucaaradka ah, xukuumad dhammaan in la wada leeyahay maalinta qaranka, aan cidna looga heebaysanayn. Aydiin may caawa burcan ku xusaynaa isha Burco, meel lagu xuso waxa ugu wanaagsan oo ugu mudan in magaalada Burco aydiin may khaas u tahay oo gaar u leedahay. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Guddoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga wadani Maxamed Yuusuf Xaaji Waabeeye, iyo xogayaha duulista ee xisbiga ucud Bashiir Xamari oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay: dadka halkan isugu yimid caawa oo ah habeenkii uu dadkani lahaa Ilaahay mahadii weeye, quruxda muuqata iyo wanaagaa muuqda oo aynu arkayno dad baailka u galay waa habeenkaynu lahayn. Horta roobayaal baanu nahay ku darsada, waxaan ku soo dhameynayaa Aydiin May waynu hambalyeynaynaa. Maasha Allah, dabaaldegii iyo roob iyo khayr iyo wanaag Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Soomaaliland noo barwaaqeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay nabad ku dabaaldega Soomaaliland. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 30 sannadood oo nabadgelyo ah oo barwaaqo ah oo aynu intaa ku soo jiray dowladnimo, waxaynu Ilaahay ka rajaynaa dowladdeeda oo barakeeyo. Dowladnimada midna waa sharciga, midna waa hay-adaha. Sharciga iyo hay-adahaba dhismahooda wuu socdaa, sharcigana waynu dhisnay. Waxaana muhiima in la ilaaliyo cid walba ilaaliso. Hay-adahana waa inoo dhisan yihiin, laakiinse iyaguna waxay u baahan yihiin la ilaaliyo. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dadka reer Soomaaliland, ciidamada qaranka, xaasaskooda iyo caruurtooda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa munaasabad weyn, waa idin salaamaynaa. Waa roob, wax ka wanaagsan ma jiro roobka iyo khayrka. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Hambalyo. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.